warka lamaan ilaahay ba raxmad ino keenay waxaan maqli jiray roob oo riglo u kaalay riyadaraariyo u kaalay waxaan maqli jiray roob magaalo ku hoolay rama soo bixin maayo laamiga ku raftaa codna roob kama maaranto magaalada kuleelka ka jiraad warmo ka taay roobey allah u roone roobey roob nasiye roobey waranin waliba deega jiray rooba gubade dulka res nagadeeran soo abbe misgeel resay sidee rooba gubade aryadaana waxaan maqli jiray dheelada kore raran tan hoosena radeban tan hore tan roran tan dambe tan reban tan hare ruhuna riixan tan dhexdeenana Romeo Rahmad rabbigeenu ku shubo ragta weligeed ku rusheysan ku rusheysan ku rusheysan warka lama ne warmeysiine kii ugu weynayaan idin hayaa maanta wixii kala xan ma aha jireen waara wal muqraafaad baan akhri jirri warka ku soo boodayna hot news wax la yiraahaa jiree ayee herti aad maana la hada warana news news ma gorada neeru isku yadee gijari war dad falanaatiina warkaano kala lama dhex galee qooxdii daacish la dhig jiray waxay dhahayn boo buuriga galaba ka baxnay meey yiraahdeen now hada ma go'jacad ay ku soo socdaan war ma magacii ay bedesheen war taliya shubha tukar wali baaray barkaas leen weedahan in ka nagdeen war waligeen kala maanay sideed waalantihiin warka waa dabjisaane daacish waxay dhahayn shabaabki ebraan ka dhignay xulkeena la xul u bixiya maqli jiray warna miyo lan go'ha tukar may leeray niyo duur kun budaali ka jirtaa ay ku budaaleysna ku roog markaas ma eray la dagaalame mil dagaalame korta wal ku noog yeleri ku doaysna weeri may aras yeleri budaal adale is aan yeereki isaamen warmeen waxaan la yaabanahay daacishtu markay leeyihiin shabaab aan leenay ma wali anaga noo kala roonay in may yiraahdaan qaar baan iska leenay war huudkii huud baa laqay ma dheega jirneeda waraaniba kudka guura qanjo guura maqla jir war wardan balidin ma sheegi kare daacish inkee badan ka duxbinooda shabaab ka dilnay ay dhahayn taraakiil waa weynana kamid ay dhahayn arumahay joogeenna waa ka qabsanay ay dhahayn meedkoodana isagoo dibaray oo bananaanka waray yahay ay dhahayn hub iyo rasas waxay ahaayeenna waa ka furanay ay dhahayn intaasoo dhibaato meeshan uu geysanayna waxay dhahayn waa gobolka bari hadda warkooda waxay ku soo gabagabeeyeen bishii ramadaan si weynan ugu cibaadaysanay dhiga shabaabka war abdikuus warkaadu aad baa ii farxad galiyay daacish iyo shabaab baa isdilay waa wax noodanahe dadka ayagana guul bay u tahay aan ku diirsaday iyo deeq ilaahi iyo xaq oo toos u daahiray mar haday dagaal laba saflaadan ka gay weystay oo meedadkoodii dibiray daatsan yahay hawdka rabbi ha isku sii diray cadawgaas diidan nolosheena biryankii rasaastooda waan ku diirsaday may ngar waayti aryaana anaba anigu duufaadiya daaciishees dilaya waa ku diirsaha duufaadiya daaciishees dilaya waa ku diirsaha markana maana waxaan maqli jiray allow laba dibi isku jaanqaad oo midno jabi anjil jiranne ilaan waa lagu diktaa ruuxada ku daraan jiray war kala maana anagu waanu yaabnay wala ween goormay G7 xiriirka la yeelatay waqla wadigaan warka hayne wala ween waxa isku dilaya waa laba beelood war waaqlan tii aqoonsi way daayeen adduunida hormartay wala ween goormar la isku dagaaliyay hadii leey arriyamada oo wala ween iyo daafeed isuma dhawaa dadka hasir war waligin kala maana warka waa qaribtaane qaranka Soomaaliland ma joojin kartaane G7 waxay tiribaa la yiri heshiiska qarankeenu Itoobiya la galay khald buu ahaa hadii waxa soo dhan idinka ka dambeeyo anagu waa fahansanahay war waaqla wadiga laftirkaagaan war hayne gudiga doorashada Soomaaliland waqtiga doorashadu dhacaysa way shaaciyeen madaxweyne Muuse Biixena waa ku raaco oo saxiixay marka waxaan kugu la talinayaa 13ka Noofembar ay doorashadu dhacaysaa doorashada dhacaysa coday tago anaga hanagu qeylina orod oo reerihiini qabo war mar haday sidaa tahay meel aan ku hada hadir ma jirti meel aan ka hada hadir ma jirti waranin waliba deega jiray Muuse Muuse marumba marumba ruuxna anaga hanu wareerine chaaw nabad geliyo chaaw nabad geliyo war chaaw nabad geliyo hadana tiraahdeen in al ixtiraafay baa noocade gurbay chaaw gacaalayaan geesta doontaan u qato qamuran gam oo gayaha war kala maanay waa kasoo dandheene qarankii bidlan ma xustaanin war goosashada ma ay ka noqotay war boo meel aan ku noqda hadir ma jidoo meel aan ku noqda hadir ma jidee war
bashiir oo budlaan warkamay sidoo mar hore ku ugu dambeystay magaalada garoow waxa lagu qabtay xaflad lagu taageerayo laguna soo dhaweynayo wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh odayaal ka hadlayna waxay dhahayn dalka in la kala gooyo ma ogolin dastuurka budlaan ma qabo aga jugleynta iyo cabrinta dani ka yeelimayno qaar kamid ah salaadinta budlaan oo boosaas shir jira ay ku qabtay waxay dhahayn Soomaaliya cid kala gooyin ka dhaama jidho balse wixii kala dana waa laga wada hadli kara warba odayaal laga dhaxadlaya ka hadlaysan niine siyaasada budlaan waa ku waradhan waa gunda dhahay kuldayo budlaan kuldayo sidee dawladdu tahay war ala kulli hal doorashada Soomaaliland waxa lagu soo aadiyay bisha November 2024 oo ah bisha loo asteeyay in la qabto dhamaan doorashada maamul goboleedyada Soomaaliya now war balbi yaab Soomaaliland ayaa waqtiga soo saartay fartamay waa dhacday maxay waadiyeen waqtiga maamul goboleedyada kale war sidee wixdi ka yeen waqtiga aanu qabsanay ma nagu haysataan ma Soomaaliland federaalka maamul goboleedka ugu horeeyay Soomaa ahan now waa bashiir oo idinka hooyadii federaalka sheegan jiray imkana ku caasiyay anaga maamul goboleedina iyo federaalkiinu nama xuseeyo war ala kulli hal aanu waxan ku diirsaday shabab iyo daacs ay isdilay war maxaad u kala celinaysaa mabalaayad kala jacayshay horta waxay isku dileen yaa yaqaan ba waa dadkaas ma idan mugdi ku jirta wadadka ana dilahay iyo ana dilahay arriyadaha samayay Cabdulla ba wuxuu yiri hoow nimbaal gaashaday baahal nool ma badnaaso uga baxsa nimbaal gaashaday baahal nool ma badnaaso uga baxsa war kala maanay war ma haysiine Soomaalida waxa isku diraya waa la ogaaday waxa ay siyaasada ugu waalatayna waa la ogaaday waxa ay isku khilaaftay xukunka isku qabsatana waa la ogaaday waxa ay 24 saac ku murmaysana waa la ogaaday waxa qabyaalada iyo qurunka ay u daba joogtana waa la ogaaday ariga Cabdi ku soo kaamirooyinka magaalada lagu xiray miyaa waxa soo dhan ka shifay war waxa soo dhan waa la ogaaday daawadoodina waa la helay sanadka 2022 kana waxa la yiri Soomaaliis haysato murmaysa laarki maayo fadhi ku dirir kugu ku doodayna ha sheegin aniga arer hebal ah iyo waan la dulmiyay naarki maysid haye he qabyaaladii oo dhan miyaa la duugi raba war Cabdul xitaa kuwa xukunka raadinaya arki maysid war dadka dhan way taariibi rabaan miyaa leeda yaa ninka warkiisu waa fiican yahay ma la quraan saari raba war waxaas qaranka Soomaaliland idin ka yeeli maayo wax noo sheega boo budlaan beenba kuma qanacde waxaad ma noo sheegi ka dhin war warka naga qasinina 2022 ka markii la gaaro Soomaaliya waxay ku biiraysaa liiska dalalka hodanka ah ee shidaalka dhoofiya waxa isku dirayna waa la ogaaday oo waa baahi iyo shid oo haddana waxaad na leedahay 2022 ka budlaan raisul wasaare ma rabto oo ma wax gacaylka ugu horeeya laga qoday hayaaba la yiri war bashiir wax laga wada tashado miyad soo wadin war marka ceelal iyo heshiisa xoola biya cabaan baa la yiri miya la isla wada gartay arrinka war waqlo hadii lacag la arko meelad ku hartaan hadhow ma jirtee meelad ku hartaan hadhow ma jirtee war baligu socdo ceelka xaga laga qoday baa ii sheegtaanin badda dhaxdeeda oo ma tacasimsa tamadow bad baan galay alle ilahe bad baan galay iya ceel kun baaco shidaalku burqanay premier